سؤال مهم جدا soomaalida goorma lagu soo diray kutubta asxaabta carabta taas waxa laga hadlayaa marka taariikhda dib loo raaco asbaabta keentayna maxay tahay طبعا tan waa research aan sameeyay aan daba galay waxyaalo la yaab la soo baxay intaan awoodo waa inii soo koobaya fiidigo soo kaabinaya waa ku khasbanahay magacyo qabiilana soo qaado marka taas laano haddaan magaca qabiilada la soo qaadin wixii si fiican loo fahmay taas marka waxa oranayaa I'm very sorry waa ku khasbanahay magac qabiil inaan soo qaado ayadoo la falanqeynayo goormay dadka carabta ay galeen طبعا qabaa'ilka Soomaalidu dhan carab ma sheegato qaar baa sheegta qaarna khatar bay ku jirtaa kadib inay sheegato fa kuwii sheegtay baa horta kadib tagaynaa the oldest one okay research kan dhan u jeedaan ana qoray okay jadwalkan baa ka bilaabaynaa jadwalkan marka waxa weeye waan kala saaray inuu kan arab baan ka wadaa carabta goormay sheegatay diina waa daarood kana waxa weeye isaaq ayda shaadana shiikhaal baa laga wadaa okay dadkana ugu caansan oo carab sheegtay kuwana ku bilaabaynaa dabcan carabta okay ayagu jaahiliyadii markay ahayd aan saabtooda shafici bay ahayd afkay ka sheegi jireen goormay marka carabta bilowday inay qortaan saabteeda this is very important way waagi umawiga ahaaba ugu horeeyay inay qoraan nin ibnul kalbi ahaaba bilaabay qarnigii 8aad waagi cabaasiga hadhow dib bay u qoreen qarnigii 9aad okay waxa kada qarnigii 10aad ilaa yoom alxaali way qorayaan in bay ku darayaan mar walba intan Soomaalida gelin halkan baa galeynaa waxa jirta طبعا buwaagta inta la qorin ansaabta makhtuutat waxa la yiraahdo khat yani oo qoraala okay makhtuutaadka yaa ugu horeeyay gala okay aqdam makhtuutat arab lagu xusay qarnigii 16aad bay ahayd as-Soomaal waxa loo yaqaanay barbar ninba marka qoray Yemeniya wuxuu yiri barbar baa anagu u naqaanaa Yemen bay dagaan okay ximyar ba horta lagu daray koow Soomaalida oo horta ximyar bay ka cashayeen qarnigii 17aad baa xoogaa la badbedelo waxa la yiri Soomaalida waxay noqdeen qolal yar arab qadaaca طبعا hadaan daba galno waa arab mana ahana adnaan mana ahana qaxtaan waa arab dhexe so that's why qadaaca loogu tuuray Soomaalida طبعا ximyar waa magac weyn oo fadfaada okay waa adoo yiri asagoo direct waxa sii gala lama hayo maanta so waa lagu dhexdhumayaa qadaacana sayni sheega weeye tanan markii galeynaa waxaan galeynaa ya ugu horeeyo loo xusay waqti carabta asaabta inuu arab yahay adaarood goorma la xusay waxa la xusay qarnigii 16aad fiiri carabta markii nasabka qoranaysay dadkan ma ku jirin Soomaalida ma ku jirin okay yaa ku xigay 8 qarnigii 16aad isxaaq baa la qoray qabaa'il isxaaq yaa ku xigay qarnigii 16aad طبعا waa laga horeeyay shiikhaal أنا إني شيء قالوا فرقة إيفن قرني سيتونات فعربتها إلى قف وجور يا صومالي وحول دحية سديت بقول سنة إن اللي قصوا قرر اللي قصوا ضرا كتبنا هل كان تعرضي إسحاق أما إسحاق وحول دحية بقول كنت صنع ده الحسابية فإسحاق يا عربنا رشيكتو almost كون سنة دحية هل كان كون سنة كبضا الشيخال أوكي هل كان طبعا جدولك وحوية مقارنات بسيطة إنه تعرض طبعا أكو وحاله حساب وقتها قرني كون شبغل شيء لحدا هدان هوس لأن التفاصيل أوكي تذكرها إسحاقنا كنت بقول لبعتن شيء خالنا طبعا وحي قالين هل كان كون تضرب بقول شن يا سجع شنكي يعني almost إسحاق وحكوه يا شيء خال شن يتضوات سنة يعني كحكي لي سا for كون يا شن يتضوات سنة كذب around كوني بقول سنة around بشي خال قريسة سوق شيء عربته يا حصي مركا هل كان مركا طبعا الدارود وضدك قرتين سبكوذو ويمنته اوكي اش ان لكن اسحاق وشي خال خطوطات تركية كجيران اوكي ضد مركا waxay oranayaan waa caadi xanaanay in halkan lagu qorin because igu barigaas mi jirin okay dooda halkaas ay ka imaanaysaa hadayna jirin marka ma la qori karo واكا اوكي دودس مركا maxaa ka soo hor imaanay waxa ka soo imaanaya inuu already raxaala caraba iyo niman bari hore ansaabta qori jiray warta nimanka ugu hore ansaabta qorayba مثلا ابن خلدون اليعقوبي المسعودي اوكي saddexda magac xafida niman qaar kood horta way yimaadeen xeebaha Soomaaliya for example hadda ibn Battuta kale okay nimanka xeebaha Soomaaliya yimaadeen had مثلا nimanka ka qoray way qaarna
sida مثلا مقدسي qarnigii tobnaad, idriisi kooy tobnaad, ibn batuuta taqriiban around 3 tobnaad meelahaas, القزويني I think so okay, kaas wuxuu yimid qarnigii 3 tobnaad, alxamawi 3 tobnaad. dadkan marka way yimaadeen already way ka qoreen about Soomaalida. ibn batuuta waxyaalaha qosolka waxa weeye marka already wuxuu yimid iyadoo jirtay saltanada Ajuran iyo Warsangeli, yacni labadaas saltanad way ka horeysay wax badan boqolaal sano nasaabtan markii la qoray. already meeshan Soomaali way joogtay, taas horta ogaada. waxyaalaha la yaabkan soo helay waxa weeye su'aalo la isweydiinayo, why مثلا for example Taarut yiri waxaan ahay from Yemen, Isxaaq مثلا ku leeyihiin I'm from Iraq for example. sheekada qoqol ka tosanaysa u dhaxaysa sayna sheegay because waagi uu Taarut sheeganayay Yemen baa ka imid. Yemen landeerayaan bay ahaayeen dawlad rasuuliya jirtay barigaas. طيب kadib dawlad rasuuliya markii burbureysay buu Isxaaq soo baraarugay uu yiri carab baan sheeganaya. dawladii marka laangaab bay noqotay, maxaa la sheegtay landeer Iraq bay ka shidneed. so halkaana may sheegan direct inay iyagu Nabi Maxamed dhalay, okay, عم الرسول dadkaas bay galeen. halkan direct Nabi Maxamed waa la galay, fahaashimi directiya oo muxuu ahaa albayt baa la noqday akthar sharafan buu noqday. okay, halkaana dabcan hadhow dib Abu Bakar baa loo sheeganaya. makhtuutaadkan marka la helay carabta laftirkeedii baa ka hor imaanaysa oo asbaab badan baa jirta oo ku kaliftay inay waagaas Soomaalidu ay carab sheegtaan. asbaabta hadda inii sheegaya. okay, dabcan waxyaalaha qosolka waxa weeye DNA ahaan Soomaalidoo dhan waa hal DNA. Soomaalidoo dhan waa hal DNA. E1B 1V32 bay galaysaa. waxaana la cadeeyay inay East Africa more than 10 sano ka hor aad jirnay oo joognay. okay, sheekada markuu see u dhacday I will tell you. maxaa marka ku kalifay Soomaalida inay sheegtaan? waxaa ku kalifay asbaab badan. awal shay dawladihii waaweynaa baa dhexda ka baxayay, yacni qarniyadan hadda aad fiirisaan already way soo daciifaysay Ajuran ama way ka dhex baxday hawada. dawladihii waaweynaa awdal ama cadil waa laga takhalusay. waxaa dhacaya inay qof walba uu raadsaday asaga xoog uu sheegto oo powerful uu ku helo. taasaa marka keentay inay sharciya carabiya la raadsado, inaa carab sidaa loo noqdo. kamaana isticmaar baa meeshii soo galay. marka waxaa la sameeyay fikrad الصوماليون أخوة وأبناء عمومة العرب. halkaasina la iska kaashado xagga diiniga ah. maslaxada iqtisaadina way jirtay businessyada ka dhaxeeyay Soomaalida, Arabian Peninsula, Somali Peninsula baa marmar khasab uga dhigtay inay yiraahdaan aniga ila ganacsana more in مثلا India ama China, lana ana ina adeerka kala xaggana way u gashay kana. iyo waagi dawladda Cabbaasiga markay dhacday especially qarnigii 9aad qarniyadan ugu dambeeyay laga wadaa أنسابت عرفت وين بمت reality. فذات واي وحين نقطي إنه قفل بعرب ولا قد يكرا أصلاً قول عربي كوهط ليو الشهادة. الصومالي ذمركها هالكاسي كسوق شيء قرني جاس. أوكي today يعني ما أنت هاو كم حركنا الصومالي ذا يعني وإسكو حفظين إني عرب شيكتان maybe محبا كل عدها ما ململهاين بس شو ذا اللي قدام وياي ما قرن كرو. لكن أسباب تساكو كلفتي بدن كيدنا وأسباب دينية. مرمنا أسباب waxaa jirta inuu wixii ka cararayeen jasiiradda carabta markay tagaan carabta la kulmaan in la yiraahdo who you are, u yiraahdo African baa tahay, ama maybe ina dadka deriskaaga lagu nisbeeyo xabashi ama zinji. barbarsna hawadii way ka baxday. marka wixii ku khasanaatay inuu yiraahdo maya carab baan ahay, aslanku oo Soomaaliga uu hor muslimay. taasna marka keentay inay Soomaalida sheegtaan عربتنا دب ugu يعني soo geysad cusub ilaa haddana carabta dadka way soo geliyaan ansaabtooda. haddii fiirisan dhinaca Soomaalidu ansaabtooda qof walba iska soo geliso. laakiin Soomaalidu waxa laga yaabaa marmar dad bay mutaxaalif samaysatay ama dad bay qaarameysay, laakiin dadka soo dad la garanayo oo kuma milmi karaan qabaa'ilka waaweyn oo la garanayo ama xataa duu yahay qabiil farciga Soomaaliya. hawsha la soco.